kulanti wanagon oo waxan daawadaal meel kasta oo dunida aa ka joogtaan kuna soo dhawaada toddobaadkan iyo caalamka islaam gooha ka cusub barnaamijkaan ayaa qaybtii labaad aanu qabanayno waana barnaamij toddobaadla aanu ku soo biiranay britsh somaly tv si aad ogaataan xaaladda ka taagan caalamka islaamka iyo muslimiinta caawo haddaba waxaanu ku bilaabi doonaa daalka iiraan iyo israa'iiliyiinta أو حال دو دو ماشي أغوص الرئيسي أي مرأيسو إيه إيران أو ليلح حالات إيه فرسما عجائب أي من لنك سو قبضو إيه سيدي أغوغ بدبادي لهاي المركز حنا قبطين تواسيد هادل كاللو دي جيه قوضب كاس أيا كمي ده برنامش ده نا عاو مدحويني هوري دل كباكستان أو أساق الفتيجيسو جير يو ده يعني إيه نو إيجي نا رادك أو كتغي إيه وليب دل كتركي إيه سيريا أو مركاس نو جرير حجمي إيه قياسي

يقول <applause> لي يا مارتي وكعج جيلي يعني مدون يعني عويان سك استبعاد تي مدحونا دلك تركيا يقول واقعي تضبط معلومات أو مركز برور ديقة إلى سلوية دكتور محمد حسن أو أخ خبير أصله وكتة خصي حرير كعالمي جاء جامعة النهار كان كجنب حي حقوق الله قد بضع أنا كهالني يقوى كلا فربنا أدم كسلوية دكتور محمد وادو هاي دكتور ما هي و

inay dagaal uu ka dhexeeyey weeraral ay isku qaadeen ay jireen gaar ahaan kuwa dhowaan ay la sheegay inay israa'iiliyintu ay ka geysteen xarun ama xera walshada samaysa hubka fudud ee dalka iiraan inkastoo aysan israiiliyintu weli aysan qiranin ayaanu la socnaa haatan waxaa muuqata inay xeerada ay la yimaadeen ay oga baxsadaan baa la leeyahay xagga cunaqabataynta maxaynu kala socnaa arintaas maamed aad i aad cabdixaafidow aad baa loo hadalhayaa dareen weyn bayna ku muujy macnaha runtii emuujinayaan reer galbeedka oo bartilmaameedsaday muxuu ahaayey iraan una arka in ay tahay dowlad mataqaanaa a mar walbaba cadow ayaga xaggooda ogaga tiimbaraysan ama ku calaamadaysan sida la og yahay hadda weli etuhumka wuxuu inta badan saaran yahay inay israa-eil weerarkii toddobaadkii hore ay geysatay e m magaalada la yidrahdo isfahaan ama goobta la yirahdo isfahaan halkaas oo marka hore tuunka wuxuu ahaa in e maxay ahaday nucileyarka iyo warshadaha samaynaya ey halkaasi macnaha ay ahaayeen lakiin hadda waxaa soo koro dhayba e bahaladan la yidraahdo dronska aaamaomaadigaa aadhananaga hadaan rabno inaan soomaaliye duulayo bylot la-aan ama duulya la-aan ayayba nafteedu u tahay muxu ahaaye meel y lagu soo saaro oo maxa ahada u ah xarun u ah marka sidaasi ayay eisraa'iiliyiintu sida yani lagu tuhunsan yahay ay u duqaynayaen maadaama droonnadaas ay ka howlgalaan ukraine oo ay caqabad ku noqotay dagaalka ka dhanka a ukrain ee ruushka eereegalbeedka inacooda ay ku difaacayaan ukrain waxaa kaloo xusid mudan toddobaadkii aan soo dhaafnay mas-uul sare oo dowladda ukraine ah in uu yiri macnaha way istaahishaa iraan horeyna waan oga dignay marka waxaad fahmaysaa in arrima e yacni dee hadalkaa ka soo saaraya muxuu aha mas-uulkaas iyo caatifada ka soo saaraysaa arrin sida ahayd buu fashilaya maogtahay a horeyna waan oga dignay buuii waana ukraine ogow mas-uul horeyna waan oga dignay haddana way istaahishaa buu yihaahday waxa ay samynsa manaa daroonnadeeda ay soo diraysay ee ay ruushka macnaha ku caawinaysay bayna arrinkaku muysatay arrinta ah in ay cunaqabateynka cunaqabataynta afartan sano ku dhodhowaad hadayba ka badneen lagu hayo eraan ee reer galbeedka ay ku hayaan

deeraan ay noqotay midda mataqaanaaye sida suuqa madow intay u soo iibiso eu keento ruushka arrin la yaablay noqotay arrimaha aad ay uga taxadiran maxaa yeele edronska marka la qabto ama saaruuqa ay tuurayso burburkiisa markii la dabagalay khubarada reer galbeedka a waxay ogaadeen eama kuwa maxay ahde xagga e sirdoonkooda waxay ogaadeen in qalab galbeedka keli ay sameeyaan oo aaladda la yirahdo semiconducora amammcoo oo laga helo uun muxuu ahaayey inta badan dowladaha reer galbeedkai kuwa xulafada leeyihiin dhow sida japan iyo muxuu ahaaye south korea in ay arinkaasi ay ku dhiseen marka waxay noqotay mid walaac hor le muujiso waxaa kaloo iyadana raadaarka soo kortay north koreya ooan og nahay iyadana in ay barnaamijka newclearka dhisayso iyo sawaariikhda riddada dheer ama balistiga looyaqaan iyo kuwa maxa aheday naftoodaba mux a nuclearka madaxiisa xambaarsan mara arrintaa la yaabbay yeelatay meel loo bixiyana waa la garan layahay sida ay ku awooday mx a eran in ay ka baxsato cunaqabateenadii isdabajooga ahaa yna barnaamijkeedii teknolojiyada weliba hadda waxay ku soo biirtay baa laleeyahay quwadaha hubka iibiyo eintay sameeyaan iibiinkasto durayaanu leeyihiin yani taya ahaan nuguma dhama anaga lakiin haddana walaaceeday iska leedahay gartay marka aaladahan casrigaa ay iraantu isticmaalaysa ogaga baxsanayso cunaqabatayntaan ama hubkaan ay beec geynayso markaanu eegno saameyn intee la eg ayuu ku leeyahay kobcinta dhaqaalaheeda iyo culideeda milatary aad iyo aad buu wax weyn ugu leeyahay sababtoo a marka hore dhaqaalaheeda wuxuu ku dhisnaa شدالك غازك هذي بترولك هذا هديبة أي متقة ناي سمعي ناي سمعوا هاي درونا ذا قارس قرحية بتشيلها بحيث هذي يدرونا كلوا يلا ذا هاي أو ملا بدن فهمت شيء دجال الله ذا اللو أديك كم إذا ملا اللو أديك إيران أي سمعي سو مركب دجال هور لو سكر ليوي سبب توه سبعة وحوي أنا فضوضين

iyo caalamka islaamka intaba eewalcarabi haddii aynu qodobkaas ka gudubno oo aynu eegno musharaf madaxweynihii hore ee bakistan oo aad iyo aad xulafo dhow ola ahaa dalka maraykanka guud ahaan reer galbeedka gaarahaan eworn o terro markuu bilowday ayaa geeriyooday annagoo soo koobaynaa maxaad isleedahay wuu ka tegey oo lagu xasuusan karaa musaraf dad badan oo jecelna way jiraan dad badan oo nacebna way jiraan kolley wuxuu xiriir dhow la sameeyey george w bush dagaalkii e maalintii ay dhacday septembar i ama labadii kun iyo kooda bishii sagaalaad ee lagu duulay muxuu ahaay mareykanka laleeyahayna muxuu ahay niman alqaacida eka socdo ayaa sartii twin towerska ahayd diyaarado ku garaacay meelo kale diyaarada iyagana ku bartilmaameysaday sida pentagoonka kadib waxaa dhacday dagaalkii kadhanka ahaa eargigixisada wuxuu ugu yeeray maraykanka wo ontera oo muddo dheer socday esiyaabo badan isku bedelay haddana aad mooddo in uu macnaha iska dhamaadayba wuxuu ka ciyaaray dowr muhiim ah wuxuu xulafo dhow la noqday eisbahaysigaas maraykanka dhaqaalo badan buu ku bixiyey emilitariga epakistan iyo maxay aheeday musharaf dowladdiisaba xulafo dhow buuna u arkay inay ahayd si afghanistan looga qabsado muxuu ahaaye qolyihii markaa xagjirka ahaa ee maraykanka uu arkayey in ay kaga soo duuleen dalkiisa arrinkaa isaga a kolley dad badan oo bakistan way soo dhoweeyeen oo waxay u arkeen inuu door muhima ka ciyaaray dad badanna way ku dhaliilaan oo waxay u arkeen in mataqaanaa dalkii bakistan la oran jiray gacanta u geliyey muxuu aha siyaadadiisi qaran e reer galbeedka khaasatan maraykanka adii an qodobaina uoaada odob i raayigiifikrkiina ka dhiibataan idinku aad aa maadsanaga mahadcaawashdiina barnaamija iy ku kalsnsoo gelino maxamed xasan hadii aanuustad u gudubno turka iyo syriaaognaha dulgriir ربع <سؤال> سديد لو قياسي حجم يسا ايا كل كاس او صدح كن او قف الاي هات الحقيجي انو قلافتي خسارة كرسو قرر رسو كو بكرينين تركي واو وين او صاحب فورا بضان لا يا الاي هات الاسو قرب دي انتاد اكتهي ايا يا سلام كل تركيا تركي دولة بضان وي معناها بلان قادين ان اي متقاناي اسو قرمنا ايان وحنا لقبنا ايان اسلام ايو

deeqa in macnaha ama gurmadka lagala qayb qaato e ay way sameeyeen dowladaha reer galbeedka ee weliba danahooda aad iyo aad u ilaashanay ama u dhowranay marka waxaan rajaynayaa in ay dowlada badan oo galbeedka kuwo badan oo islaamka ay u soo gurman doonaan runtii musiiba aad iyo aad u ballaaran baa ka dhacday dad tiradooda ilaa ay saddex kun kor u dhaafayso ayey dhimashada maraysaa waqooyi syriyana wuu ku dhuftay iidkan in kasto oo hadda xaalad amni ahaan aynan deganayn ulwaa laga yaabaa inay hay-adaha u gurmadaan bani aadanimada iyo ka shaqey aadio aad daa odayaal waa arrin aadiyo aad u xanuul badan turkia waad og tihiin meeshay soomaali ka joogaan iyo siday dadka soomaaliya ugusoo gurmadeen labadii kun iyo ko iyo tobankii ilaa ay haatan hili ho ay la garab taagan yihiin ilaha axanka bariangu boogadhayo dadkaas dhibaatad halkaa kasoo gaadhay ma tasiinina ustad maxamed xasan baanu mahadclinaya bqol kiibo boqol barnamijkan qayb ka ah daawadeel idinka idin mahad celinayna haddii barnaamijkan kii ka horreeyay asaga laftigiisu aada u xiisa badan uu ku dhaafay blailis gar ayaanu u samaynay si markaas aad u daawatid xilliga adiga markaa munaasabka ku ah intaanu kaloo kole dibu kulmi doono nabad baanasng aadsa